السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولالكي ومهسن يهي سيدو كلي وحان سلام يا دينك يا مسؤولين تكلي جامعة دهر قيسة مختار محمد عابي كوحدة سيدة دك دك تاكسو قابن قابي السي كلان هوليت كان وان مهدين يا شغف يعانات قابتين anigu isma lahayn sawirkaaga halka lagu dhajin doona waxa jaclaan lahaa inaan heli lahaa projector mowduuca aan ka hadlayo waxa ugu badan laga qaataa waa terminologies waa erayo la rabo qofki inuu maskaxda ku hayo si baaro uu la noolaado laakiin arday baa tihiin waxaan filayaa kulligiin inaad buugaag iyo qalimo haysataan waxaan idin ka rajaynayaa inaan notes qaadataan xitaa erayada aan isticmaali doono English-kiyadu waa idin sheegi doona si marka aad Google-ka iyo library-yada online-ka uga baarataan waa mahadsan yahay walaalkaygi soo dhaweeyay su'aalna wuu ii reebay intuusan iga tagin xaas baan leeyahay shan caruurana waan leeyahay haddii aan inta uga gudbo shakhsiyadeyda waxaan caawa ka hadlayaa mowduuca halkaa saaran ee oranaya halabuurka sheekooyinka muuqaalka ah iyo hubinta xaqiiqada waan sii ogaa mowduuca inaan ka hadli doono laba maalmood ka hor laakiin haddaba mar aan soo socday erayga ugu horeeya halabuurka markii aan arkay Hargeysa inaa joogana aan soo xasuustay waxaan la yaabo waxaan ku kordhin karo waa magaalada hal abuurka ilaa 10 aan saaxiibannahay oo hal abuurkoodu uu dhab yahay magaaladan ku nool laakiin waxa igu soo dhacay sheeko si uun ii soo gaartay macallin reexa marhaba la yiri wuxuu tagay gaalkacyo gaalkacyo burcaan waa taqaanaan sheekooyinka laga sameeyo macallinkii isaga ahaa wuxuu sameeyay xisaabtu dhigi jiray ardaydu buu doonayay inuu wax ku fahamsiiyo waxa ay fahmayaan wuxuu yiri ardaydan waa xoolo dhaqato sabuuradu wuxuu ku qoray 10 laga jaray 1 waa 9 si uu sii fahamsiiyo tusaale u raaciyay wuxuu yiri 10 ari oo xero ku jira hadduu waraabo ama dhuruwa u yimaado halka qaado maxaa haraya hal buu yiri intay ardayda ka aamusan isaga u jawaabay arday gadaal fadhiyay baa yiri macallin meel u dhur waa soo galay ari kuma harayo marka ii dulqaata haddii aanan hal abuurka aad doonaysaan aanan halkan ka soo gudbin hal abuurkan ka hadlayo ma aha midka meerisyada iyo erayada waa mid muuqaal ah oo ka duwan midka ay soomaalidu hore u taqaanay ee suugaanta aanu ku naqaano saxaafadda muuqaalka sideedaba waa halka ay dunidu u guuri doonto waxaan filayaa inaad adinku saxaafadda guud wax ka barataan anigu ma baran sida uu inoo sheegay walaalkay aniga waxaan bartay documentary production iyo TV waxa igu raacayna ma aqaan anoo maalin iska barbaaraya jaamacado ayaan helay kooraska waana iska galay wax aan jeclaadayna wuu noqday wax cusub maalinba aan wax ka barto noqday marxaladay haddaba leedahay sida loo sameeyo ama loo hal abuuro warbixin muuqaal ah marxaladaha haddii aan la marin oo midba aanan meesheeda lagu hubin warbixinta aad samayn doonto ma noqon doonto mid dhaxalgal ah ama mid standard ah oo laga sii dayn kara telefishinada caalamiga maaha kaamera iskala soo carar maaha software raadso oo aad wax ku edit garayso saddex baan anigu u kala qaadi lahaa marxaladaha ay warbixinta muuqaalka ahi marto midda koobaadi waa qorsheyn midda labaadna waa qabasho midda saddexaadna waa qaabayn qorsheyn waa waxa ay ingiliishka ku yiraahdaan planning waxaa la yiraahdaa oraha ingiriiska baa tiraahda if you fail to prepare
you are preparing to fail. Ola maana hadii aad ku guul daraysatay in aad wax qorsheyso ama aad diyaar garowdo waxa aad qorsheynaysaahi waa in aad guul daraysato. Aan oraah kala raaciye madaxweyne kamid ah madaxweynayaashii Mareykanka soo maray Abraham Lincoln oo qorsheynta ka hadlayay wuxuu yiri hadii aad isiisan 6 saacadood oo aan geed ku gooyo 4 saacadood ee ugu horeeyso waxaan afaysan lahaa faashkan isticmaalayo nolosha sideedaba wax walba oo aad sameynayso waa inaad inta badan ku lumiso qorsheynta warbixinada muuqaalka ahna waa sida hadaba maxaa warbixinada muuqaalka xilliga qorsheynta la qabtaa waxa ugu horeeya ee la qabtaa waa inaad hesho waxay yiraahdaan elevator pitch waxa weeyaan hadal yar oo kooban oo aanan laba sentence dhaafsanayn oo hadii aad diinka isku aragtaan wish isagoo raacaya adigoon ogeyn dabaqa uu uga degi doono inaad ka dhaadhicin karto intaanu degin oo ku dhihi doono xafiiska igu kaalay warbixin walba marka ay kugu soo dhacdo waa inaad hesho elevator pitch waa wax ka hadlaya sababta aad warbixinta u sameynayso waxa aad sameynayso cidda aad la hadlayso iyo cidda ku daawan doonta inta markaad isku hesho oo for example dinki aad weeshka ku hesho uu ka aqbalay in warbixinta la sameeyo inta badan diinanka ama madaxda jaamacaduhu ma approve garayaan warbixinada la sameeyo waxa approve garaya editorada telefishinada ama warbaahinta madaxda ka waa example hadii uu qofku ka aqbalo uu ku yiraahdo bal xafiiska iigu kaalay waxa xiga ee ay tahay inaad samaysaahi waa inaad hesho rough script waxa ay yiraahdaan waa qabyo qoraal rough ah qabyo qoraalka maxaa ku jira waxaa ku jira hadalka uu oran doono qofka aad wareysan doonto waa inaad si qiyaasto waxaad ka qiyaas qaadanaysaa su'aalaha aad weydiin doonto adiga warbixinta samaynaya waa inaad frame garayso waxa aad ka doonayso qofka warbixinta aad ka samaynayso waxaa ku jira meelaha aad duubi doonto iyo sida aad u duubi doonto galaaskan oo kale marka aad duubayso hoolkan oo kale waa inaad oran karto white shot wax la yiraahdaan ka qabanaya waa inay ku jirtay scriptiga white shotkaas waa inay ku jirtay dhinkan ku soo dhaweynaya oo wajigiisa la arkaya waa inay ku jirto ninka odayga ah ee dacalkiisa fadhiya oo kiyaalihiisa waa muhiime extremely close up aan ku sameynaya waxaasoo dhan waa inay scriptiga ku jiraan scriptiga maxaa sii raacsan waxaa sii raacsan maxaa ku baxaya warbixintan budget waa inaad hesho waa inaad tiraahda cameroon intaas baan u baahanahay gaari intaa baan raacayaa raashin intaa baan cunayaa intaasoo maalmood bay warbixintu ugu qaadanaysaa qorsheynta intaa keliya kuma sinna meelaha aad leedahay waxbaan ka duubi doonaa waa inaad ku soo samayso tagto ood soo eegto sida ay yihiin iyo sida wax loogu duubi karo halkuu sokodka ku yaalaa nalka halkee la dhigan karaa halkee albaabka yahay waxa ugu yar ee qorsheynta lagu qoro waxaa ka mid ah ma ku xiran tahay meeshaa saacad dhawaaqaysa oo hadhowda iga dhexgeli doonta kaamirada qorsheynta markay kuu soo dhammaato labada marxalad ee xigtaahi waa marxalada farsamo waxaa laga yaabaa inaadan aqoon qabashada shooting waxay yiraahdaan sida kaamirada loo duubo waxaa laga yaabaa inaadan garanaynin sida loo edit karayo laakiin marna iyaguna hal abuur kama marna oo sida qorsheynta ee hal abuur ugu baahnayd aad scripti ku qorto oo aad erayada isu lehlehaysiiso oo aad ku socoto qaafiyad haddii aad awood u leedahay qaafiyadda maalmahan dambe waa laga sii gudbayaa laakiin weli waa iska isticmaalaa qaafiyadaha aan baxay ee scriptiga lagu qoro waxaa ka mid ah waxa ay yiraahdaan saddexleydu waa inaad eray saddex jeer soo celiso si aad u hubiso oo qofka aad uga dhaadhiciso qur-aankana dhowr jeer ayaa lagu isticmaalay sabbix isma rabbika alacla alladii khalaqa fasawa walladii qadara fahada walladii akhraja almarca sababta loo soo celcelinayaahi waa inay qofka ka dhaadhacdo haddii aad taqaanaanna waxaa jiro suugaan ama mahmahayo soomaaliyeed oo saddex leel la yiraahdo saddex sidaa ahaato
dunidu waa isku mid waxa dalkeena yaala ee suugaanta aan u naqaano meel kasta yaalan saddexleydaas baa kamida waxa kamida inaad mala awasho meesha aad joogto kulligiin malaha waad fahmaysan hal abuurka sida loo sameyn kara gabay ama sida loo sameyn kara suugaan kale waa tiyo laga doonayo inaad u fariisato salka u dhigto inta aadan kaamira la ordin ama aadan ka fikirin waxa aad wax ku edit garayn doonto saddexda marxaladood waxa xiga oo muhiim u ah warbixin kasta oo muuqaal ah warbixintaadu inay qiso leedahay hadii aanay qiso lahayn noolaan mayso dunidu waxay yiraahdaan dadka warbixinada muuqaalka sameeyay iyo kuwa wax qoraba dunidu waxay ka sameysan tahay sheekooyin kama sameysna atamyo hadii aan la joogan arday sayniska dhigato waxa laga yaabaa inay igu diidayaan laakiin tiina waa run dunidan intay soo jirto waxa la isugu soo gudbinayaa si waa sheeko after sheeko after sheeko gabigeen sheekooyin aanu ka dhageysan waalidkeen iyo yaanu sii sheegnaa oo aan sii gudbinaa waxa maanta yaalana sheeka lagu gudbin doonaa sheekooy sidee u taalaa waxa laga yaabaa intiina badan maalin aad iskuulka ka soo daahdeen ama maalin aad assignment idintii la celin weydeen inaad samayseen sheeko aan ku talagal lahayn maalin xaafadan ka soo baxay rush hour baa lagu jiray taksi baan isiri qaado wuu halaabay haddaan imiday iga raali noqo waa sheeko leh bilow dhex iyo dhammaad bilowgu waxaa ku jira sheeko kasto gogoldhiggeedii furisteedii dhexdana waxaa ku jira caqabad waa markuu gaariga halaabayo waa macalinka inaad ka dhaadhiciso inuu gaari halaabay inay dhibaato dhacday ugu dambeyntiina waa inay himilo ku jirto waxaan doonayay inaan dugsiga imaado iyadoo waxaas oran igu dhaceen sheeko kasta oo dunida ka jirtahay saddexda qaybood ay leedahay waa bilow dhex iyo dhammaad saddexdana waxaa la kala yidhaahdaa midda hore oo la yidhaahdo qodob waa inuu qodob jiro character bay yidhaahdaan Englishka sheeko aanan qodob lahayn sheeko ma waa inaan aniga ku jiro ama ay bisad ku jirto ama ay jaamacad ku jirto waxaasoo dhan waa qodob qof kama hadlayo qodob baan ka hadlayaa sheeko kasta waa inay taal ahaato waa inay caqabada dhexe lahaato oo qofka ama qodobka sheekada ku jiraahi qabsato isaguna uu ka overcome uu ku sameeyo dhibaatadaas uu ka gudbo dabadeedna uu himiladiisa gaaro filimo dhaadheer baa jira buwaag waaweyn baa jira intaabay ku noqonayaan maanta dhan way soo noqonayaan caqabad kale keenayaan dhibaato kale abuurayaan ilaa ugu dambeyntii himilada sheekadaasi laga gaaro qiso ayay u dhimataa warbixin kasta oo muuqaala warbixinada muuqaalka ah waxay u qaybsamaan iyagu ciida sida gabayaduba ay u qaybsamaan oo aanan meel lagu soo koobi karin magacyadooda ma aqaane gabe ammaan baa jira gabe faan baa jira gabe hebel baa jira warbixinada muuqaalkaana sidaabay u tiro badan yihiin laakiin marka lasoo ururiyo saddex unbay iyaguna u qaybsamaan waa warbixin furan wax la yidhaahdo ingiliishku waxaa lagu yidhaahdaa a package warbixin fardi ah wax la yidhaahdo ingiliishku waxaa lagu yidhaahdaa self authored warbixin faaqidaada ingiliishka iyana waxaa lagu yidhaahdaa explainer saddexda warbixin ayaa laga daayaa telefishin kasta aad daawato midda furani waa mid qaybo badan oo kala duwan leh haddii uu projector ooli lahaa waxaa idiin daari lahaa hal sheeko oo taa ka mid a laakiin isku daya inaad package ku qortaan Google-ka ama inta badan warbixinada ee telefishinada daayaan siiba midka aniga aan ka shaqeeyo waa packages waa warbixin qof leh waa warbixin qof kale leh waa warbixin magaalo leh waa warbixin dhibaato leh oo dhinacyo kala duwan taabanaysa taas waa midda loogu badan yahay warbixinta self authored-ka la yidhaahda ama aan anigu ugu yeero warbixin fardi ah qof bay ka hadlaysaa waxay ka hadlaysaa arday awoodi waayey for example inuu iska bixiyo lacagta dugsiga ee shaqeeya habeenkii si uu isaga bixiyo dabadeedna guulaystay ee noqday qofka ugu sarreeya
جلاسك قف بيكها ليسا سيابة كل دوام بيوجها اللي كرتا وحكيها اللي كرتا قف مذاحها يوجير يدو عنها وحكيها اللي كرتا أرضيها أن كهليو يكوا كله لكن قف كله كمجر هل قف بالله وراي سنية وحلقو قاضي وحكي كتوي سير هذان نلوشي سهري نلوشي سدم به وحكي كمدها مدة إكسبلينر كلي راهب فقدت أن أقولي ووربحين انت بضن انا وحبضن لدوبين وحبضن لمدوب جرافيكس بالا استعمالا شركتها استعمالا مركه اي ساد نو شيغي سحيسينتيدا انو سو بخي تليفون عصب وحي استعمالي اما وخ ليراد اكسبلينر شاشه دي كو سو ساريان اما ماب اما وخي كو سو ساريان اريو اما وخي كو سو ساريان تليفوني وحبوديا تانا وخا ليراد اكسبلينر saddexda nooc ee warbixinadaba sheeko waa lagu sheegi kara waase inaad ogaato tanaad u baahan tahay sheekada aad sheegayso si lagaaga aqbalo mar marka qaarna lagu saxo lagu yiraado noocan kuma wanaagsana sheekadaane noocan ayay ku wanaagsan tahay saddexda nooc umbe warbixinada muqaalka ahi u qaybsamaan ee wixii su'aalahan waa igu weydiin kartaan موضوع warbixinada muqaalka iyo hal abuurkooda intaaban ku soo koobi laha waa mowduuc runtii ballaaran oo aanan nus saac iyo saacad aanan ku dhamaaneyn anigoon ka dhargin baan jaamacadda ka soo baxay sanadna waan dhiganay anigoon wali ka dhargin markaan jaamacadda qalin jabinay waxaan sameeyay filin 15 daqiiqo sanad ba filin ka sameeyay 15 daqiiqo filina yaan sanad sameeyay waxa la socotay 6000 oo eray oo filinka fasiraya waa 6000 oo eray oo 15 daqiiqo sida uu sameeyay go'di socodkaygi fasiraysa hadii aan qaybta kale ee mowduuca u gudbo si kasto oo aad wax u sameeyso halka arin ee warbixin ama saxaafad gabi ahaanteed ay u dhimanayso waa in aanan lagu aamini karin waa in aadan ahayn qof trustworthy ah إذا عذها وين وح يسكح يسيسان يسكح يسيان وإن هيان وح لا آمن كرو ويسود دران دريان ويدين عيذا دان كسو إيجين ويسد دبا أسو قدبيان ويبالانس جيدا هوبيان ويدد كدعوانا يا إيجين وح أي كدن قنيان يوح آن الربين أو أي كوب بيجين ووح اللجويدين يمركا وربحين سمين يس عدة دعوانا يساهم حي كفا إيريسا عدة دعوانا يساهم سيدابا واركيسا waa tiir kamida tiirarka ugu waaweyn audience-gaaga inaad ogaato waxa ugu horeeya sida aan sheegay warbixin ama nooc ay doon qoraal ha ahaato waxay doontaa ahaatee waa in lagu aamini karo waxa kale aan halkan ku soo dari lahaa aan doonayo inaan ku celceliyo warbixin kasta kama soo hadhay inaad hal abuur leedahay inaad fariisato saacado galiso oo aad eegto erayada sida isugu beegbeegmayaan oo aad mid bedesho mid kale aad hoos dhigto hal abuur bay u baahan tahay in lagu dadaalo arinta mar walba oo warbixin la sameynayo warbixinadu degdeg kuma yimaadaan hal abuurka iyo is-aaminka ayay ku yimaadaan saxaafadda muqaalka ah igu soo bood maahan maaha wax intaad xaafadda u fariisato oo aad sidii gabayga tirin karto oo kaliya kugu eeg waxay u baahan tahay in aad dad kale la macaamisho maran xasuustaa inaan weydiiyey macallin noo dhigay documentary production hal arin ii sheeg oo lagama maarmaan u ah saxaafadda muqaalka wuxuu igu yiri wax la yiraahdo accessibility access inaad hesho inaad cidda aad wareysanayso ku ogolaato inaad la hadli karto inaad meesha aad wax ku duubayso la ogolaado inaad la hadli karto lagumana ogolaan karo hadii aadan trustworthy ahayn qof la aamini kara hadii aad rahayna lagu ma ogolaanayo accessibility-ga si aan loo dhumin waa in wax walba aad sameynaysa aad hubiso halka ay ku leeyihiin gun iyo bar inaad mar walba la socoto wayan ogsoonaada waxyaabaha dhabta ah waa ay ka dhiila badan yihiin waxyaabaha dhalanteedka ah waxa laga yaabaa inaad filimo qurux badan oo dhalanteeda daawateen oo aad istiraahdeen sida loo sameeyay sheekada ku jirto kuwa dhabta ah ka sii daran hadii aad u fiirsato oo aad waqti geliso waxa ay yiraahdaan mar walba aad warbixin sameynaysa sharu toghay khayr waxba kama dhibe kuna dadaal in aad hubiso oo hubiso waxyaabaha aad sameynayso hadii aad tifaftirka ugu horeeyo ee hubinta iska hubiso marka dambe waad u aayi doontaa
انت ايان كسو جبجبين لها سؤالين ادي ويدين دون تانان فيليا كواسان وحبادن كسي اوغان دونا سو دوادا وان ايدين ودا سلاميا